taasi oo ka badan ku talagalkii sanad miisaaniyadeedkii 2017-kii waxa dadaal horumar leh laga sameeyay cashuuraha berriga gaar ahaan sanbalaarinta cashuuraha sida cashuurta GST-ga diiwaangelinta daaraha cashuurta shaqaalaha iyo macaashka ganacsiga iyo wixii la mid ah waxa cashuur dhaafiyay lacagtoodu ay ceelsahaan gaaraysa $7 milyan ka Mareykanka loo sameeyay beeraha warshadaha kalluumeysiga biyaha tamarta iyo xoolaha iyo qaar kale oo badan si loo kobciyo wax soo saarka dalka loona yareeyo sicir bararka sidoo kale wasaaraddu cashuurta raashinka waxay ka dhaaftay 200% xilligii uu jiray xanuunka COVID-19 iyadoo sanadka 2022-ka siyaasadda miisaaniyadda ay ku jirtay lagana wargeliyey 100% in laga dhaafo cashuurta raashinka soo degaya sidoo kalena waxaa cashuurta la kordhiyey ee containeriska laga dhaafay wixii raashin oo dhan wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyada oo kaashanaysa mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dhinaca dakhliga waxaa la qabtay howlahan oo u muhiima dakhli soo saarka iyo dhaqaalaha sharciga dakhliga casriyeynta iyo dib u habeynta maamulka dakhliyada iibsiga miisaanka gaadiidku fulaan kaasi oo lagu xidhay kastamada jaadku maro iibsiga hannaanka dib u habeynta maamulka cashuuraha aasaasidda guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha diiwaangelinta daaraha 5 gobol ayaa la dhameeyey nidaamka bixinta cashuuraha ee elektroniga ah e-cashier fududeynta qaadashada fiisayaasha iyo kaadhadhka ogolaanshaha shaqo hirgelinta cashuurta GST-ga kor u qaadista iyo casriyeynta xidhiidhka cashuur bixiyaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda kor u qaadka heerka dabaqaada iyo fulinta cashuur bixinta ololaha joojinta lacagaha aan sharciga waafaqsanayn salbalaarinta nidaamka maamulka kastamada ee casriga ah sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha hannaanka cashuur bixinta ee online-ka ah xaraashka alaabta muddo dhaafka ah yaraynta waqtiga la bixista badeecada ee kastamada dibadbaynta maamulka kharash bixinta ee dowladda kharash bixinta dowladdu waxay kor u kacday xaddidan 4.3% afartii sano ee ugu dambeeyey iyadoo 9.9% lagu guuleystay bixinta qoondadii miisaaniyadda kharashka sanad kasta wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay meesha ka saartay kharash jarid dhimid ama hakin ugu sameeyo mashaariicda sida kharash bixinta miisaaniyaddii hore oo dhici jirtay wasaaradda horumarinta maaliyaddu si ay u sii xoojiso daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka habsami u socodka nidaamka maamulka kharashka dowladda waxay fulisay mashaariicahan dib u habeynta maamulka maaliyadda dowladda oo ay ka mid yihiin kuwan hoos ku qoran hannaanka maaraynta lacagaha dowladda hannaanka la socodka jaranjarooyinka lacag bixinta tayeynta hannaanka wax iibsiga dowladda mashruuca dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda dowladda nidaamka xisaabeed ee iswada ee dowladda mashruuca daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka adeeg bixinta wasaaradda mashruuca diiwaangelinta mashaariicda iyo xisaabaha deeqaha dibadda hannaanka kharash bixinta dowladda ee e-payment mashruuca fududeynta iyo casriyeynta lacag bixinta ee dowladda mashruuca fulinta shuruucaha maaliyadda mashruuca dejinta hagaha kharash bixinta ee dowladda mashruuca fulinta xisaab xirka dowladda ee loo yaqaano IBSAS horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyaddu iyada oo ka duuleysa muhiimadda ay shaqaaluhu u leeyihiin wax soo saarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa kor loo qaaday tirada shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda 200% intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2022 waxaa sidoo kale la tayeeyey awooddooda wax soo saar waxaa sidoo kale la kordhiyey guud ahaan shaqaale weynaha dowladda 7,286 intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2022 waana kor u kac dhan 24% waxaana qayb ka ah barnaamijka shaqo qaran oo ay ka faa'iidaysteen intii uu socday in ka badan 3,000 oo ka mid ah da'yartii aqoonyahanka lagana soo kala xulay dhammaan gobollada dalka waxaa muxaadaro diini ah loo qabtay saraakiisha dakhli soo saarka si loo toosiyo qiyamkooda korna loogu qaado wacyigooda ku aadan gudashada ammaanada iyo dharsanaanta akhlaaqda shaqada noocyada tababarada la bixiyey iyo tiradoodu waxa ay kala yihiin sidan hoos ku qoran wasaaradda maaliyaddu waxa ay jaamacad ka saartay 118 shaqaalaha muddadaasi sidoo kale wasaaraddu waxa ay tababaro siisay shaqaale kala duwan oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo tiradooda ay dhan tahay ilaa 500 oo shaqaalaha waxaa sidoo kale la sameeyey qiimeynta iyo abaalmarinta shaqaalaha iyadoo loo raacayo habraacyada u dejisan barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah mashaariicda horumarinta bulshada ee laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda intii u dhexaysay 2018-2020
labaatan sida aad u dhawaaqsoontiin waxaanu nahay wadan yar oo soo koraya ma helno deeqo dibadeed balse waxaanu wax ku dabarnaa waa cashuurta yar ee muwaadiniinteenu ay bixiyaan taasi oo inteeda badan ugu bixiyo nabadgelyada iyo sugidda amniga waxa intaasi dheer in sanadihii ugu dambeeyey aanu ka wasaarad ahaan aanu wajahaynay caqabadaha aanu kala kulanay cudurka safmarka ee guud ahaan dunida saameeyay ee COVID-19 ayaa xaliyay abaaro soo noqnoqday balse arrintaasi nagamay hor joogsan in la kordhiyo mashaariicda la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada balse qoondada mashaariicdu sanadba sanadka ka dambeeya ayay sii kordhaysay tusaale ahaan sanadkii 2017-kii mashaariicdu waxay ka ahaayeen miisaaniyadda 100% halka ay sanadkani 2022-ka mashaariicdu miisaaniyadda ay ka yihiin 115% u baxaysay sanadkii 2019-kii ilaa 2022-kii waxaa miisaaniyadda laga maalgeliyey mashaariic tiro badan oo